madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shir maanta wadashada alle ee xajka ugu qayb gali doono magaalada Sacuudiga ee Jeddah ama Makkah al-Mukarrama Madiina ayuu tagi doonaa kadibna wuxuu si amba bixi doonaa wuxuu la kulmi doonaa boqorada Sacuudiga madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada tan Sacuudiga waxaa idin akhri doona anigoo ah Cabdinaasir Sahal Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka shalay ka dhoofay magaalada Muqdisho ayaa gaaray dalka Sacuudiga iyadoo uu madaxweynaha iyo wafdi ay halkaasi u tageen gudashada waajibka alle madaxweynaha iyo wafdi ayaa magaalada Jeddah si daran waxa ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta safaaradaha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalka Sacuudiga dhanka kale madaxweynaha ayaa halkaasi u tagay gudashada waajibka alle ee xajka sanadkan madaxweynaha xajka kadib uu kulamo la qaadan doona madaxda dalka boqorada Sacuudiga madaxweynaha ayaa la kulmi doono madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka ugu ama baxay isagoo wata dharka lagu xarmado marka laga tago xajka waxaana la filayaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay halkaasi ugu soo duceey doonaan ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatada ku jirtay waxaad ka daawanaysaan Somali TV ama SN TV sidaad u taqaaniin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa kan asigu ka amba baxay magaalada tan Muqdisho oo uu amba baxay dalkaasi Sacuudiga anigoo ah idiin tawinay Cabdinaasir Sahal intaas ayaan idin soo gabagabeynayna wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti dambe